markaan hargeysa madaxda saddexda xisbi siyaasadeed ee Soomaaliland kulmiye oo xisbi xaakimka ah iyo u cid iyo wadani oo xisbiyada mucaaradka ah ayaa lagu soo warramaya inuu kulan uga furmay magaalada Hargeysa. Tani waxay daba socotaa kadib markii horey kulamo noocaani oo kale ay yeesheen ay isku fahmi waayeen hannaanka wadahadalka iyo ka hadalka qadiyada doorashooyinka. Mar dhaweyd waxaa ku soo biiray oo cadaadinayay madaxdan iyo xukuumadda Soomaalilandba danayaasha arrimaha Soomaaliland oo dalbaday in dib loo wada hadlo oo dabcan isu tanaasul la muujiyo. Maxamed Ducaale wariyaha RTN uga soo warramay Hargeysa ayaa ka soo warramay kulanka ay saddexda xisbi ku yeesheen Hargeysa. Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland kulmiye u cidiyay wadani oo kulan ku yeeshay hotel Guleed ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedka kulankaasi ahaa sidii ay isugu soo dhawaan lahaayeen saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland iyagoo hore ugu kala kacay kulamo badan oo ay yeesheen mas-uuliyiintani. Kulankani ayaa waxa muhiimadda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Kulanka mas-uuliyiintan ay maanta yeesheen oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday wax warbaahinta la hadlay afhayeenka kulankan iyo sidoo kale saddexda xisbi ee Professor Ahmed Abdi Abiyan murashax ku xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Cuuda waxaan yiri Rahmaan Rahiim alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah wa baad maanta waxaan isugu nimi kulan sidii madaxweynuhu noogu baaqay habeenkii 26kii Juun saddexda xisbi qaran kulmiye wadani iyo Cuud iyada madaxweynuhu la sheegay inuu la joogay madaxweynaha ku xigeenku kulankaasi wuxuu ahaa isxaq wareysi confidence building muddo la kala maqnaa welina kulamadii way noo socdaan si wanaagsan baanuna xusulo soo dhaweynay intaasun ban media maanta la wadaagaynaa kulamadina weli waa noo socdaan iyagoo intaa ka sii koobkooban haddii aan laydmo waxaanu ka wada hadalnay doorashadana ka wada hadalnay iyo sidii lagu wada qayb geli lahaa waanu isxog wareysannay waxaanu u sheegaynaa bulshada in aanu heshiis ku nahay doorashada qabsoomideeda 13-ka bisha December aanuna ku jirno weli wadadii loo mari lahaa doodeeda iyo qaabkii doorashada u dhici lahayd wadahadaladeedii oo positive oo wanaagsan. Gabadhii bulshada reer Soomaaliland waxa ay saadaalinaysaa halka uu ku dhammaan doono. Waxaan indhagaara lagu eegayaa kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo hore loogu kala kacay balse maanta meedhal ka soo baxa la sugi doono. Maxamed Ducaale Cabdi, Televishinka RTN, Hargeysa.